Nahayibadadiyo hibo eba ku qoray habeenka maqaade horay bay abwaaniyo hoballo ku amaaneen hargeysa. asalaamu calaykum waa mar kale iyo maalin kale. maanta waxa aynu soo eegi doonaa bartamaha suuqa magaalada hargeysa. hadda waxa aynu maraynaa cimaaratul khayr. goobtan aad iyo aad ayaa loo wada garanayaa, waxaana ay leedahay ganacsiyo kala duwan. sidoo kale dhismahan waxaa hore ugu jiri jiray horizon amba brefatkii caanka ah ee IT-ga iyo kombyuutarka dhigi jiray, sidoo kalena luqadaha laga dhigan jiray. goobtan waa goob aada u qadiima. sidoo kale dhismaha ina soo eegaya Somcable amba shirkadda internetka ee ayaa ku jirta. haddii aad xasuusataan 20 sano ka hor, goobtaasi waxay ahaan jirtay goob iyaduna laga daawado TV-ga ciyaaraha gaar ahaan. sidoo kale waxaa halkan ka soo eegaya dhismayaal iyaguna goobo ganacsi isku bedelay oo dabaqyo loo sameeyey hadda. sidoo kale waxaa halkan ku yaala jiim cusub oo la wada garanayo. halka hoosena waxaa ku yaala meheradihii iibinayay maryaha sida Said Style iyo meherado badan. sidoo kale waxaad arkaysaan in meheradaha ku yaala amba eegaya wadadan street number 1 amba wadada koobaad ee dhex marta magaalada hargeysa u keenaysana suuqa hoose ay gawaadhidu u dhow yihiin oo baarkinku uu ku yaryahay. si wadadu ay faal u noqoto, waxaa qurux badan in goobo baarkin ah hadday yihiin kuwii la kareynayay amba yihiin kuwii loogu talagalay inay gawaadhida la dhigto loo sameeyo. marka hadda gawaadhidan oo kale wadada ayay kula jiraan xagga dambe, mana qurux badna. goobta aynu maranaana waa aagii dahabshiil amba gargaar. sidoo kalena waxay noo muuqda shirkadii daalo ee diyaaradaha in muddana xaggaa ku jirtay. shirkadii ugu horreeyay ee duulimaadka bilaaba dalkan ay ahaayeen, dad fara badanna adduunka ayay geeyeen. waa taariikh hore. marka iskuiskan waa iskuis aad iyo aad caan u ah. sidoo kalena hadda waxaa loo sameeyey ishaaro. gawaadhidan taagan waxay u taagan yihiin ishaarada cas ayaa qabatay. marka ay akhtar noqotona waxaa si toosa ay u dhaqaaqi doonaan oo mid walba meeshii u socday ayuu tegi doonaa. dahabshiil gargaar weeyaan, waxaana la yidhaahdaa meelihii ugu horreeyay dahabshiil ka bilaabmo weeyaan. taariikhda haddii aad haysaan xagga hoose commentiga waad nagula wadaagi kartaan. sidoo kale haddii aad channelkan ku cusub tahay amba ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, hanaga ilaabin subscribe, like, share si muuqaalkan iyo kuwa kale aan soo wadno aad u heshaan. halkan waa xaafado hore oo qadiim ah, balse iminka magaaladii way camirantay. hadda dhismayaashana nool marayo. waxaa laga yaabaa 30 sano ka hor inaanay sidan ahayn. waxaana sidaa ka dhigay waa dadka maalgashaday ee degan halkan. sidoo kalena dadyooga qurbo joogta laftarkoogu waxa ay sameeyaan maalgashi fara badan oo ku saabsan ganacsiyada kala duwan ee dalkan uu leeyahay. sidoo kale waxaa si xawli ah u socdaa waxaa loo yaqaano isgaadhsiinta amba transportationka gaadiidka. waxaynu aragnaa in muddooyinkii u dambeeyay ay soo kordhayeen shirkadaha qaada rarka, isku socodka magaalooyinka iyo dhammaan bulshada. sidoo kale hadda waxaynu soo gaadhnay masaajidkii Adiina amba Rusheeye oo Sheekh Dirir inta badan uu ka dhigo tafsiirka, in muddana uu ka dhigay. hadda dhisme ayaa ku socda oo gacanta ayaa lagu hayaa. shirkadda Daryeel ayaa dhisaysa, si qurux badanna u wada. magaaladii hargeysa aad iyo aad ayay u koraysaa. bulshada ku noolina marba marka ka dambeysa tiradoodu waa ay sii badanaysaa.
gacantayda midig waxa aad ku arkaysaan waa suuqii hudheerhka amba maryaha dib loo isticmaalayo ee ah sakanka. Maryahan inta badan deegaamada Soomaalida waa lagu iibiyaa iyo dowlado badan oo Afrika ah. Maryahan waxa ay dadku ku jecel yihiin inay yihiin maryo tayo leh, maadaama maryaha suuqa yaalla ee cusubi intooda ugu badan ay ka yimaadaan dalka China. Sidaa awgeed, maalinta Jimcaha ah halkan waxaad ka helaysaa maryaha lasoo isticmaalay ee loo yaqaano hooded. Ma ka mid tahay dadyowga maryaha iibsada? Commentiga nagula wadaag. Hadda dhismaha dheer amba fooqaasi waa fooqii Tamal Hotel. Gaadiidka magaalada hadda kuwa ugu badani waa gaadiidka loo yaqaano Fiesta iyo Probox, sida gaadhigan inaga horeeya oo kale. Sidoo kale waxaa hadda yimid gawaadhi amba gaadhi cusub oo aynu odhan karno waa gawaadhi hadda bacdi uun laga jaray amba saacadooda ay tahay 0. Qiimahana waa ay sareeyaan, balse marka laga hadlayo tayada gaadiidka markasta waxa fiican gaadhi hadda bacdi laga furay, si muddada aad isticmaalaysaa ay u noqoto 15 sano 20 sano. Gaadiidka ugu badan ee halkan laga isticmaala waa gawaadhida sakanka ah, laguna soo farsameeyo Imaaraadka iyaga oo laga soo qaado Japan iyo dowladaha kale ee gaadiidka laga soo isticmaalay. Dhibaato badanna waa ay ku hayaan gaadiidkaasi marka laga hadlayo taraagyada dhaadheer amba socodka masaafadiisu ay ka badan tahay 100 kiiloomitir, maadaama gaadhigu aan u adkeysan karin haddii aan gaadiidka si fiican looga shaqayn. Hadda halkan aynu soo gaadhnay waa khayryadii. Khayryada berigii hore san uma ekeen, hadda waa la casriyey. Haddii aad xasuusataan sanado ka hor, diyaaradda waxa ay dul saarnayd bahalo yar oo kooban, balse hadda waxaa loo sameeyey taalada dheer. Maqaaxiyii kaag dhowaana waa laga raray, waxaana la geeyey geeska kale ee galbeedka. Meeshan waxay noqotay goob dadyowga iyo dhalinyartu ay imaadaan, sidoo kalena waqti ku qaataan. Ciddii u baahan inay wacyigelin sameyso amba khudbadaha waaweyn laftarkooga xaggan ayaa lagu qabtaa. Bulshada, dowladda iyo dhalinyartuba halkan aad ayay u adeegsadaan. Sidoo kale waxaa halka ka muuqda waa madxafkii cusba ee beriga dhoweyd la furay. Sidoo kale dhismaha ku xiga waa dhismaha shirkadda Telesom oo ah shirkadii ugu horreeyay ee keenay isgaarsiinta gaar ahaan telefoonada. Jawigu waa galab, sidoo kale roob ayaa maalmihii inaga horreeyay da'ay. Maasha Allah, magaalada Hargeysa aad ayay u koraysaa. Waqtigii kugu dambeeyay haddii ay muddo ka soo wareegtay, xilliyadana aan ogaano, waxaad noogu soo qortaa dalka aad naga daawanayso iyo xilligii kugu dambeysay magaaladii Hargeysa. Sidoo kale maanta waxa aan rabay inaan idin tuso suuqii Hargeysa iyo waxyaalaha iska beddelay. Maanta maadaamay tahay maalin Jimco ah, bulshada suuqa timid, sidoo kale gaadiidka maraya aad iyo aad ay u kooban yihiin. Maalmaha kale meel aad marto heliba maysid. Sidoo kale waxaad arkaysaa in suuqyada magaalada Hargeysa gaar ahaan suuqa Wahen iyo suuqyada u dhow dadyowga ka ganacsada aad iyo aad ay u soo farabateen, taasoo keentay gubashadii suuqa Wahen, kadibna ay abuurmeen suuqyo kaag dhow. Waxaa la rajaynayaa sanadada soo socda in suuqyadaasi ay sidoodii hore kusoo noqon doonaan marka la furo suuqa Wahen. Halkan hadda aynu hortaagannahay waa madxafka hortiisa,
sidoo kale basaskani waa basaskii tegayay xaafadda Jigjiga Yar, waxayna maraan waddada ka dambeysa masaajidka Adiina, sidoo kale isbitaalka Gargaar, ilaa iyo waxay ka gaadhayaan Beerta Xorriyadda.